دوان ايه يهيد مركي اي ارور کا حقوق الانسان کا ودن کا جبوتي كوبوغ دين دولي فؤاد يوسف علي حبسيغا موقال لغا سو دوباي ايا داود ايال وحا وكا سو موقضي اساغ او كوبان تلفيشن کا قران کا ودن کا جبوتي حسي اها تي غريا قان سكرية او اه غريان كيس فؤاد يوسف علي ايا وحا وشيغي ان موقال کاسي لوغا دوباي سي قصب او انو رالي کا هين sidoo kale waxa jira warar sheegaya in gurigooda lagu weeraray caruurtiisa iyo haaskiisa oo ciidamada dawladda ka tirsan ay jirdil u geysteen hadaba si aynu arrimahaas oo dhan wax uga ogaano waxa si toos ah khadka telefoonka uga jira magaalada Ottawa ee waddanka Canada Umar Yusuf Ali oo ay walaalayeen Fuad Umar ku soo dhawow telefishanka caalamiga ah ee Bulsho TV ugu horeyn waa sidii xaaladda caafimaad ee Fuad waxaan santay in telefishanka Bulsho TV maanta xaaladiisu xaqiiq ku sugan tahay taa la yiraahdo laba jeer baan u aragnay annagu waan logihii cudurkii lagu ku lahaa uu iska leeyahay ninkaasi maskaxdiisii inay jismo dejisno torture baa lagu hayaa pressure baa lagu hadlayaa waxaa laga leeyahay habeen iyo dadaar baa la dul joogaa oo laga leeyahay hadal oo telefishinka jabuuti ka soo bax oo wax alla wixii aad tiri kolkii aad muuqaalkaas ka soo qabatay beenay baa laga leeyahay maanta ugu dambeysa wuxuu sameeyey cunta joojis waan garta ayuu sameeyey oo maanta ugu horeysa cuntadii aan u geynay wuxuu yidhaha waa dee dolar cunto mahore haddana way qasbaan telefishinada wax ka soo saar bay yidhaahdeen oo hadal bay igu yidhaahdeen annagu waan diiday waxay igu qasbeen iga yidhaahdeen caruurta dadaalaynaynaa kolkii maalintii dhoweyd waa kuwii ka hadlay maxaa idin ka soo qabtay video waxaan kuu sheegay habeen walaalo weligeygii allaheed may dhicinta ay jumhuuriyadda jabuuti jirto gumeysiga horti ma garanayo laakiin inta ay jumhuuriyadda jabuuti jirto in ay telefishinka jabuuti ay socdo ay xabsiga tagto oo nin maxuusa ay kasoo duubto weli ma dhicin jabuuti waa markii igu horreysay keena sataana waa tahay cumar marka waxaad leedahay warka aad adigu haysaa waxa weeyaan muuqaalkaas laga soo duubay Fuad een waa lagu khasbay haa waa lagu khasbay oo inta lagu khasbay wali mana hadal yar oo kale ku dartay dardarsada runaana way ka gooyeen sidii intii bentoon bela soo aad la soo aaday waa la soo aaday magaalada jubti waxa weeye bishii koobay la baa tekeegi waan iska fiicanahay telefoonka waan dadka xafiiska ka shaqeeyaa jii korontaan lahaa wax kastaan lahaa ay intii bay TV ka soo saareen ay umada reer Jabuuti u aamusiyeen waxa alla waxa ay maalinta ka soo duubeen beenbeeyay waxa soo baxay fiidiyo kale oo barkii ay googooyeen ay dadkii duubay kuwii la shaqeynayaa ka soo saaray oo social media soo galiyay waxa jira magaalada aan ka arkay maanta social media video kale intii ay ka googooyeen ayaa social media la soo dhigay waa ninka wanin ilaa iskala socda umada reer Jabuuti oo ku dhan baa la shaqeynaysa oo u dadaalaysa kolka kuwan idinle soo duubay kuwii farsamada u hayay ayaa gogoskii soo dhigay weli maan daawan marba mid baan arkay yaa isagoo laga leeyahay keliya maahayna 12 qof baa ku jirta maaragtay godka iyo musqusha ku jirta maxaa la xabaadaysa waxa waa caadi isagoo laga leeyahay ayaa social media timer-ka dhan taala waxaanti la diriyeen ay u hanjabiyeen ay caruurtiisa kaga cabsiinayeen caruurtu waan dilaynaa ay lahayeen way gooyeen soo dhigeen meesha waa tahayeen cumarow waxa jirta sharci isagana loo sharaxayay oo jabuuti u yaala oo qofka marka lagu haysto xaaladahaas oo kale ah in meel gooniya lagu xiro inta kiiskiisu uu cadaanayo arrintaasi marka miyaanay dawladdu ku saxsanayn waa been ninkani waa nin sargaal militeera cid mudilin meeshan lagu xidhayo isaga lagu xidhayo waa meel guda oo musqusha waa dadkii cadaabayaan kolkii qof cadaabayaan gunaadayaan ayay ku rideen xaggaas maaha xabsi meesha waa tahay waa musqusha weyn musqusha lagu dhexdee waa been kolkii leeyihiin xeer baa yaali iyo xeer cadaalad ma jirto jabuuti hadii runta la sheego laakiin hadday xeer sheeganayaan meela 12 meelood waa meeshay dadka kolkii doonayaan inay punishment ku sameeyaan ay ku ridaan suu qofku waxa alla waxay doonayaan uga saxiixdaan maahayn meel caadi ah oo loogu talagalay dadka indhiina aad ku aragteen dad waa tahay cumar xeer ilaaliyaha dalka jabuuti oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay Fuad inuu diyaarad la goosanayay oo weliba ula goosanayay waddan ay cadow yihiin dalka jabuuti arrintaasi maxaad ka ogtahay adigu horta waxaan kaga bilaabay kolkii leeyihiin Eritrea waa waddan cadow aan nahay waxa weeyiin maantada saan u joogno dowladda Eritrea waxay ku leedahay ambasaad bay ku leedahay xagga oo xagga degan jabuutina waxay jirtay maaragtay diblomaasigii ambasaad bay ku leedahay
diplomacy bay ku leedahay iskulka labada diplomacy waa xiriirku aad buu fiican yahay kolka ma garanayna waxay iskulkay leeyihiin cadow kolkay leeyihiin walaalkay fuad jeerad uu la baxsadayna waa been walaalkay waa la iskooda ogyahay wuxuu ka baxay waddanka Jabuuti bishii March 2020 27 maanta su-aasha inaan weydiisid maanta ee baan ku jeclaa inaan kala caddeeyo wixii xaq ah runta la sheego weeyaan moogtahay in maaragtay la duldhigo dembi cidanaan lahayn wax xaquuqa maaha wax xaqna maaha dahabshiil waa shirkad fiican lacagta lacagtaan ka tiranaa xaggan adduunka meela la meele isu joogaan baano ka tiranaa wa lacagta wayna siisaa wa kolkaan tirano wax xag shaqa ah ay suuxno qabato aan aragnay ma jirto maalintii walaalkay aan lacag ugu diray maxay ahayd inay aniguba ma jirin qof kala diray isagana kolkii loo dirayey isaga magac qof kala loogu diray xeer ilaaliyaha dalka Jabuuti mar warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay kiiska fuad inuu yahay kiis adag oo gaarsiisan heer dil lagu xukumo marka loo eego qodobka 230 ee dastuurka waddanka Jabuuti arintaasi qoys ahaan sidee u aragtaa waxa weyn meel ay cadaalad jirto iyo cadaalad la doondoonta Jabuuti waxaa dhacday ninkan xaajiminta ugu sarreeya ayaa telefishinka soo taagay isagoo oo file uu weyn sida oo sheegaya waxa quraad uu sheegay ka walaalkay treason baan ku xukumaynaa xamtixa xasan xabsidaayna wuu qalmaa ayuun ku yidhi televishinka hortiisa ayuu ku xukumay walaalkay waxaasi cadaalad maaha cadaaladda qofka bini-aadanka haddii uu dembi galay waxaa la siiyaa presumption of innocence inuu qofkani innocent yahay uu dembigi yaa la siiyaa uuna dembiga gelin oo waa la qaadaa laguma rito muqsisha dhexdiisa laguma dhex rito laba bilood iyo saddex bilood laguma haysto oo dadka ahligiisa iyo caruurtiisi iyo islaantiisi iyo hooyadii iyo lagama khabaysto haddii ay meel cadaalad jirta ay tahay haddii dad xabsi daaim lagu xukumay waa kuwa godka ku rintay isaga ayaa u qalma xabsi dowladda Jabuuti waxay sheegtay mar ay ka hadlaysay arrimaha fuad in aanu fuad suuli ku xidhnayn hase yeeshee ay suuliga qofku u tegi karo uu kamarada iska soo duubi karo arintaasi miyaan la odhan karin waxba ka jira waa been wuxuu ku videoyada kale soo baxay oo isagii afkiisa ku hadlay guley 24 saacadood ayaan ku xiranahay xaqan 24 saacadood xaqan baan ku xiranahay meeshii uu soo taswiirtay videoga aad daawanaysid uu leeyahay xaggaa baan ku xiran yahay intay kasoo saareen ay kolkii ay ummaddu ku qaxday ayay dadka tusayaan inay waa kan maxay noo tusi lahaayeen laba bilood saddex bilood ka hor ay odhan lahayen waa ka meel fiican buu ku nool yahay inaga yidhaahdiina saddex bilood oo ku dhan bay khabiisina inay tumay inay garaacayeen waa tahay kolka maxay imika u leeyihiin maarata meel fiican buu ku xidhnaa maxay noo tusi waayeen annaka hadduu meel fiican ku xidhnaa kolkuu ilaahay isaga ka hadliyey isagoo musqusha hoggaa ku dhex rida jira ayay imika hadlayaan waxa aan weydiisanaa ka codsanaynaa dowlad Jabuuti waxay leeyihiin meel fiican buu ku jiray ninkaa soo maaha waxa aan codsanaynaa dowladda Jabuuti haddii dowlad iska tahay ay dowlad isku sheegayso asoo qaadaa ninka gurigiisa ha keenaan isagoo nabad sugan ha weydiiyaan anaku aan weydiino war xaggee lagugu xiray aan weydiino kolkaaba runta sheegi laakiin maanta waan haysanaynaa waan xiranaynaa xabsin ku dhexiranaynaa waan garaacaynaa waan dilaynaa oo sideebuu uu video u helaa u meeshii uu maaragtay ku jiray uu ummad adduunka u sheegaa wax waa lee weyaan waxaas wax maskaxdala maaha dowladna saa uma shaqayso waa maafiyaga waxa dadka u shaqaysa waan gartay cumarow aan kaa dhex galo dowladdu sidoo kale waxay sheegtay in ay dhaqaatiir xaaladiisa caafimaad soo qiimeeya u dirtay sidoo kale qareen ay u qabatay arintaasi maxaad kala socotaa adigu waxaa jirta in laba cisho laba berikoor feerka loo yimiday feerkii oridiisii iyo caruurtiisii loo yimiday may saddex cisho ka bari saddex cisho ka hor ina loo yimiday oo la qaatay habeen maxay dhanay subaxnimo waxaa la qaaday hooyaday waxaa la qaaday oridiisii iyo laba walaalo ayaa la qaaday waan tusaynaynaa inaa kiibaa la yidhi moogtay kolka waa lasoo arkayba
wala soo arkay oo waan aragnay laba jeer baan aragnay lawyerkuna mar buu arkay mugti marka la arkay labada jeer la arkayo xaaladiisu sidii un bay iska ahay inay cara kula dhacaan dawladdu inay cara kula dhacaan maaragtay familygii ay u daadtaan caruurtii warada mooyeen social media ayna ka aragteen caruurtii cawrada yaro gabdha yara ayay laayeen oo ay garaaceen gurigii bay ka burburiyeen gurigii furad bay burburiyeen waa caradii ay kula dhaceen kolka waanu aragnay ninka xaaladiisa waxba iskama bedelin waliba naxrin baa ugu soo biirtay oo naxrintaas waxa wadin caruurtii yaan dilaynaa baa ugu soo biirtay ugu dambayntii haddaan ku siiyo kelmadda ugu dambaysa fariinta aad halkan u marinayso xukuumadda jabuuti iyo shacabka reer jabuuti xukuumadda jabuuti waxaan taagan yahay waxaan leeyahay haddii aad dowladtiino si dowladda u shaqaynaysiin walaalahayo walaalkii cadaaladda ka mara iska soo sii daaya ummadweynu weydiistay oriiis iska daaya guryahana caruurta ugu dhacaysiin iska daaya si dad maaweela noqdo maleeya oo deed sidii dowladnimo u shaqeeya talabaad shicibka reer jabuuti horta waxaan leeyahay waad mahadsantiin sidaad usoo baaqdeen eed cadaaladda walaalka iyo cadaaladiina iyo dulanka durumka iyo cadaalad darida iyo gaajada iyo daranyada aad uga soo baxdeen geesiyaal baan ileeyahay hase ahaatee weliba dumarka oo maanta meel kasta jooga oo gargaaraya maaragtay oo u dadaalaya cadaaladda jabuuti waxa aan leeyahay walaalahayo inaan idin kala qaadqaadin in quraataa tihiin waxaan ileeyahay waad guulaysanaysiin innika unbaa soo sideyni karaya walaalkaya cadaaladda walaalkayna innika unbaa u haya cadaaladda jabuuti ma taala maxkamadda waxay taala waxay ku jirtaa gacanta reer jabuuti gacanta reer jabuuti ayay cadaaladda runta ku jirtaa yuusuf cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v sweden